السلام عليكم يو جايز سو دوادا وا معلم الدين النصرين او مركل الدين سو دوبتي موقال كلو خيسله موقال كان مخو كسافسنيا مر ولبا وخا جعيشين اني وا اوغاه عشرو كسافسن جيمكا اني انا وحنا معلم الدين او مر ولبا وحان ديار وها ان اني سو غدبيو عشره فايده ايدين له او ولبا قيب كا قادن كر دمست ميزانكينا عشره بدن او كسافسن دمست ميزانكا ين هورو ايدين كوغو سو دوباي كوود اوغو داوشده بدنا اما ددكه اوغو جعلاين متقانين هي عشردي كسافسنا اي اهايين dhimista miisaanka caloosha sababtoo calooshan dad badan ayay ku haysaa dhib badan waliba aad u xoogan sababtoo style badan ay kala dhantaashay dad badan oo xiran lahaa dharka adduunka ugu qaalisan ugu quruxda badan ee maanta ciil ku dileysa oo markuu isku tijaabiyo oo dhar oo gasho wuxuu dareemayaa inuu fitku ahayn uu ku soo bixin soo markuu waxaan rabaa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay aan uga hadleynaa mar kale cashirada caloosha sababtoo ah dalabka caloosha iyo sida lagu dhimi karo aad iigu batay oo dadka luuqay gala soo hadlay kuwa commentiga soo qoraya haddii aad aragtid kulligood waxay rabaan in looga sheekeeyo ama looga hadlo cashirada ku saabsan caloosha ama habka lagu dhimi karo miisaanka caloosha si fudud ayaan hadda idinkugu sheegi doonaa maadaama dhowr mar aan idin soo gudbiyo pratico oo ku saabsan habka miisaanka caloosha loo dhimi karo pratikadaas ama gacan ka qabashadaas waxaan filayaa dad badan oo idinka mid ah inay ka faa'iideysteen weliba qaarkood ay ii sheegeen inay wax badan oo guulo ah ka gaareen cashirad markay iga daba sameeyeen si saxna ay u sameeyeen kow waxaa la rabaa marka aad rabtid inaad miisaankaaga dhintid waa inaad maskaxda ku haysaa qaacidada ah inaad ogaatid dhirirkaaga iyo weydkaaga ama culayskaaga markaa ogaatid kadib ayaa qaadi kartaa tallaabada kugu habboon ee aad dhimista miisaankaaga marka koowaad waxaa lagaa rabaa miisaankaaga iyo weliba dhirirkaaga inaad ogaatid adigoo isticmaalayo body mass index ama qaacidada lagu cabbiro dhirirka iyo culayska qofka kadib markaad sidaas u ogaatid waxaad isticmaalaysaa markaa harqaamada tagtaan oo kale waa laidin cabbiraa sax xariga laidinkugu cabbiro waxaa lagu cabbiraa mar garbaha la saaraa mar calooshaa la saaraa oo dhexda ah mar waxaa la saaraa boodyaha marna gacmaha la saaraa yes intaas waxaa la rabaa cabbirkaaga in lagu ogaado harqaanaad tegaysaa ama meesha lagu gada agabka harqaanka waxaa ka soo gadanaysaa xariga lagu cabbiro qofka xilliga dharka loo tolaayo waa xiranaysaa marka xariga markaas sidaan u xirto waxaa ogaanaysaa inta cabbirkaaga laga haddii ay dhexdaada 30 tahay haddii 20 tahay haddii 25 tahay haddii 40 tahay kadib markaa ogaatid meelaa ku qoranaysaa hadda ayay kuu bilaabanaysaa nolosha rasmiga iyo shaqada saxda maxaa qabanaysaa derbi maa jabinaysaa maya derbi ma jabinaysid simbal waxaa samaynaysaa subax baa soo kacaysaa laba koob oo biyo diiran oo liin lagu daraa cabaysaa haddii aa gaas qabtana liinta waa ka deynaysaa sababtoo ah gaaska ayay sii kicinaysaa liinta marka intaasi samayso isbaysaraa qaadanaysaa ama firaaq oo ah 20 daqiiqo 30 daqiiqo kadib ayaa waxaa samaynaysaa exercise yar oo 10 daqiiqa ayaa gurigaaga ku samaynaysaa adoo weliba salligaaga salaada dul fadhisid ama qolkaaga ku jirta ayaa samaynaysaa caloosha oo lasoo kacaayo jilbaha oo la laabayo labada lugo iswato oo la tuuray ayaa samaynaysaa kadib maxaa cunaysaa cunto ayaa cunaysaa cuntada aa cunaysa mar walba ha ahaato cunto isku dheelatiran isku dheelatiran waxaan ka wadaa cunto balance diet ah haddii aad rabtid inaad miisaanka dhinto ama calooshaada aad jirtid mar walba waa inaad aada ugu dadaashaa fiberka oo ah qamadiga ayaa laga heli karaa looska iyo waxyaabo la mid ah sidoo kale waxaa la rabaa inaad qaadato fruits oo ah miraha babaayga cambaha qaraha iyo wax la mid ah si la mid ah waxaa lagaa rabaa inaad qaadato vegetableska oo ah green vegetable weliba khudaarta cagaaran sida ansalaatada ama spinajka koostada iyo wax lamid a inaad qaadato ayaa lagaa rabaa sababtoo waxay aad kaaga caawinayaan dhimista miisaanka carbohydrateka oo ah baastada iyo bariiska iyo burka oo waxyaabaha qofka ku zaaidiya miisaanka sokortana ha sheegin wayba kasii darantaa oo iyadu markaa qaadato isla markii waxaa loo bedelayaa fat oo energy ahaan ayaa lagugu keedinaya kadib marka baahida ku qabata ayaa jirkaaga lagu soo siidaynaya koow waa inaad iska saxdaa cuntada haddii aadan cuntada iska saxin waxay la mid tahay adigoo xanuunsan aadan ka seen daawada aad qaadanaysa cunto saxista waa diyaar iyo talooyinka cuntada ku saabsan khidmad yar oo aanan ku qaaliyeynaynin oo laga yaabo qof walaalka inaad wadid oo maqaayad aad ku geshid koob shaa ku siisid ayaa lagaaga qaadayaa aqligaagana isticmaal cilmina ku dar carbohydrateka jooji sokortana jooji vegetables fruits iyo weliba fiber ha kuu noqoto cuntada aad qaadanaysid kadib waxaa lagaa rabaa inaad samayso socod sababtoo socodka wuxuu dhimaya qaarka hoose ee jirka iyo weliba ilaa iyo caloosha ayuu aad ula dagaalamayaa oo uu jaraya sababtoo markaas soconaysa weliba si xarago leh a u soconaysa oo boobsis ku jiro
waxa dareemaysa in miisaankaaga qaybta hoose aad u dhaqaaqay waliba dadka calooshooda markay soo degto waxay isugu imaataa qaybta xudunta agteeda ayay isugu imaataa oo meesha ayay ku kulantaa barkulankaas si aa u baabisidna waa inaad socod samaysaa socodkaasna qaybta dambe ee jirkaaga ayuu aad u caawinayaa kadib habeenka intaadan seexan waa inaad qaadataa laba koob oo biyo diiran exercise aad samaysaa oo 10 daqiiqo ah iyaduna waxay qayb ka qaadanaysaa dhimista miisaanka calooshaada mar walbana waxaan rabaa inaad si joogta cabirkaaga ula socotid waa inaad samaysaa inaad cabirkaaga la socotid waan kuu sheegay cabirka lagu cabiro dharka weliba xilligaa harqaamada joogtid oo kale ayaa la rabaa inaad ku cabirto markaa rabtid inaad calooshaada ogaatidna cabirkeeda waa inaad muraayadda hor istaagtaa adigoo dhar la-aana oo qaawanaya muraayadda hor istaagaysaa si toos ayaa isku fiirinaysaa sidaas waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid calooshaada xaddiga ee ka soo baxsan tahay bannaanka waxaa la rabaa adigoo taagan markaas saandhaadid inaa whole bodygaaga jirkaaga oo dhan aa arki kartid oo meel kastoo jirkaaga ka mid haddaad saandhaadid aa arki kartid laakiin haddaa arki karin waxaa fahamtaa in weli xeer calool ay kugu jirto ee calooshaada ay cayilan tahay soo mararka qaarna waxaa laga rabaa inaad muraayadda u istaagtid qaabkan aa u istaagaysaa waxaa fahmaysaa calooshaada inta ee la eg tahay cabirka ee la eg tahay ayaa fahmaysaa sababtoo ah markaas saan u istaagtid cabirka aa fahmi kartid intaasoo la egyahay marka halahaas dhan qabatid ayaa fahmaysaa in miisaanka calooshaada uu kaa dhimaayo hal talo fiicanna waa idin kugu darayaa mar walbo exercise samaynaysa ama mar walbo caloosha a ka shaqaynaysa waa inaad xirataa dhar tayd ah dhar tayd waxaan ula jeedaa dhar dhaban oo micnihii dhegan ayaan ula jeedaa dharka dheganna wuxuu noqon karaa fanaanooyinkan streejka laga hoos qaata maaliyadda xilliga ciyaartooyda ciyaarahan dumarkan waa yaqaanaan qaarkood waxay ka hoos qaataan diruucda qaara waxay ka hoos qaataan dharyowga kale raggana waa yaqaanaan oo inta banooniga ciyaarto fanaanadda waxay ka hoos gashtaan midda maaliyadda way iska dulgashtaan marka kaasoo kale mararka qaar waxaa helaysaa garan oo dhab ah oo weliba tayd ah ayaa helaysaa haddaa wiil tahay waa helaysaa gabar haddaad tahayn waa helaysaa meelaha dharka jiimka lagu gado meelaha dharka sportska lagu gado aada uga heli kartaa mararka qaar waxaa qaadan kartaa waxaa jiro waa la casriyeeyey surwaallo sidii buumi oo kale loo gashto meelahan ku eg ilaa iyo halahan imaanaayo naasaha hoostooda ayaa gashanaysaa oo caloosha dhan kaagasana suunka caloosha waa xidhan kartaa hadduu flexible yahay uu kiliyaha iyo dhinacyadan kaa dhibaateynin intaas markaad samaysid waxay wax badan ka caawinaysaa jirkaaga haykalkaaga iyo quruxdaada waxayna samaynaysaa in murqaha calooshaada ay ururiso marka saaxiibada aan hawada ku saaxiibnay waa macalimadii nasriin akhyaarta aan jeclahay talooyinkan caloosha haddaad u baahan tihiin iyo wax la xidhiira waxaa ku biiri kartiin galaaskeenna online coaching gymka ama sidoo kale waxaa igala soo xiriiri kartiin iyadoo sixista cuntada iyo talooyinkaba lagaaga qaadi doono khidmad aan adigana qaali kugu ahayn whatsapp lumberka dhowr marna waan idiin soo sheegay haddana waa idinkugu celinayaa waa balaas ama 4-25-26-56-15-96-16 mar kale haddii aan idinkugu celiyo waa 4-25-96-16 lambarkaasaad toos igala soo xiriiri kartaa haddii aad u baahan tahay inaad cuntada kaa saxo haddii aad u baahan tahay inaan ku siiyo talooyin kugu habboon sababtoo ah dhiirigelintu muhiim ayay ku tahay haddii aysha qofku dhiirigeliyo kula xisaabtamo waxaa samayn kartaa wax walba oo ku saabsan inaad miisaankaaga dhinto sababtoo soomaalida inteeda badan waxay u baahan tahay kac inaad aadid aad dhiirigelis marka dhiirigelinta waa matoorka qofka keliya dhaqaajiyo waan filayaa talooyinkaas inaad sida ay tahay u qaadateen waxaan rajaynayaa waqtigan waqtigiisa inaan kulmi doonno idinkoo ku guuleystay hadafka dhimista miisaanka ogow go-aankaaga ayaa qaybka 900% in miisaankaaga u dhaco macalinkana waa 200% waa dadaalkaaga waxaan ku rajaynayaa style qurux badan iyo miisaankaaga oo dhacay goodbye waa macalimadiina intaan waqtigan waqtigeeda kulmi doonno waxaan idinkaga sii tegayaa waqtigaa idiin wacnaado